ay gabre iyo getaajo jarnaal getaajo wad garanaysaa oo ku cabdiilay raha wii guumaysanayay wii yaa u sheekaynaysaa ma hindiraadi moodi ilaahay baan ku dhaartay waxa aan haya haddaan soo burqado wallaahi oo billaahi oo talaahi haddaan waxa aan haya afka ka jara baan ku weyday inuu ogaadeen dambe oo golo ka baanayay jirin baa wallaahi baan dukumentiga aanan ugu hayo keliya halkaasaan soo saaranayaa mataqaana wixii dhacay oo dhan markaasaa doonaysa adigoo ogaadeen oo bahdilan oo adiga oo wariyaa ee beeraha lagugu qoto oo cabdi ilaygan aad leedahay laandheere walaale laandheere dhalay oo ree cabdilaa buu ahaa adiga uu gabdhahaagii naasaha ka goynay adiga uu ku bahdilay adiguu gabdhahaagii cawradooda iyo xubinta taranka ee kaga gubayey baa doonaysa maanaa ku ceeb qaranaya marka ilaahay inaadeerkaaba ku ceeb qaran lahaa anugu inaadeerka mey hooyadaa iyo dhaladee ku dhashaba wase midgaanyo midgaan ku dhalay ogaadeen anugu waxa weeyaan kulama dhalanin midgaan midgaan dhalay oo ogaadeena oo oromo iyo isu keenkeen iyo tirtirtir dhalay iyo obo iyo dir iyo wax isu geegeeyay baa tahay yaad sheeganaysaa marka ma hooyadaabaa qabaa marka anugu yaa gaxba ibnulgaxba adiga oo wariyaa ilma adeerada ku bahdileen ilma adeeradaba aniga inaadeerkiiba ii hiliyey ilma adeeraday aniga gabdhahayga ma xumaynin adigana markaasay doonaysa inaad qabiil noqoto inaysagu baa tiri sharma muxuu igula doodayay miyuuna oranin ogaadeenku sida haadaa looga dhergay ana waa ka dhergayaa gruubyada markay noqoto ogaadeen iyo ma jeertaan baa walaale wada socda walaale ma jeertaan waa laandheere walaale waa reerka halkaa degay bay kuleeyihin adoo carabka cunaya oo midgaan midgaan dhalaya anigu gabdhahaygu adeer gacali waxa wataaku waan baanaya maanta waxaan ku baanaya ilaahay abiskuul iyo jid waqiga dhigay baan ku baanaya oo alxamdulilah waayo cawro iyo maarata meel laga dhirgo aniga iguma taallo dembi markaan gardaroonayo wariya markaan anugu gardaroonayo waxaan ku gardaroodaa kalsoonida waxaan ku haystaa gabdhahayagu qiimaha iyo karaamada iyo sharafta halkaga tagayin laba nin baa wariya kaasoo jeeda reega ugaas bal inaan laandheere iyo wariya haweenka iyo geedaba waa la hidiraacaba layii gabdhaha abiskuus carwakaasi xataa mid khariiskii khariisku dhalaya cabdi ilay islaanta yare mataqaana dhashay ee dib la yidhaahdo waa islaan yaro ma garanaysaa jidwaaq oo abiskuula isbashali familigayga ma garanaysaa ku jirtaa haye maxaa carwa kaase nin ogaadeen oon xafaayada cunin oo qabiil kale aan dhalay sayidkii ulbahantaa dhalay haddaad iska dhal ogaadeena nimanka ogaadeenka ninkii ugu horreeyay xafaayada cunay iska dhal ogaadeena buu xafaayada jigjigu ku cunay dhag wuxuu mooday sokor buu mooday haye doqonnimada horta waxaa lagugu xanta wariya taasaad ka tahay adeeradaabaa saabuunta cuni jiray markaasaa doonaysa oo tiraaho walaale laandheere laandheere dhalay oo ma taqaana sidaas war cabdi ilay maanta wax waraa ma u haysaa anugu war baan u hayaa ha waxaan kuu hayaa in wiil yaroo oramaa oo ma garanaysaa uluudya luudi dhalay inuu islaan u yahay cabdi ilay kuwii guursaday een yaradna kuu keenin wuxuu yihi guba xaajadeediiyo haddaad gabaygii noolaysay ood gocotay cali aadankii adig ku guubaashay geddii lagugu sheegay hubaad galabta joogtaay adigoo gawaan iyo fadhiya gege habaas weynle gurigaad lahayd iyo dad gurigaad lahayd iyo dalkii foodda gelin waayey inaad gabaydo waa ceeb adoo geedi kugu taala ceeb baa kugu taala wariya ninka keliya ee maaratay raggiisa xidhan yihiin waa ninka nin xidha ku faanaya ilaahay amarkiisa doqonnimada ogaadeenka lagu sheegaya sotaama ma aniga wiil xidhan oo hadda la goondhab garaynayo oo hadda bombadiiran iyo lagu samaynayo wax walba muu soo baxo hadduu nin raga yahay dokumentiga ka dhacay wariyaha miyaad haysaan no kama hadlaysaan xaqiiqda waad ka warwareegaysaan ogaadeen baa tii dawarsada dhalay oo marna la kiraynayo marna wax walba lagu samaynayo xumaan oo dhan ugaaska guud ee ree warfaa wariyaha isaga miyaanan cabdi ilaygaa jigegayso miyaana ku oranin soo xidhin adeerka jigjiga igu keen kilalka shaqe horta anaa ku baarqabeeya wiil anigu aanan ridin oo madaxweynaha walaahi bin ugu jirin baa kuri ogaadeen walbo halkaa kan xataa hadda taagan carwa kaasi nin jidwaaq afka la galo car no ma dhici karayso jigjiga is my home jigjiga is not your country not your place gulkaaga sheego markaad ma taqaana jigjiguu noogu yimid walaale jigjig hooyadaabaa iskale xageed ka timid qarijaqood baad ka timiday xuduudaadu waa ogaadeen oo dhan marka la isku daro adigu weliba meelaha daanyar ku nool yahay baad ku nooshahay ogaadeen oo dhawriya dhagax burba xuduud ku ah maadaa jigjigi iyo hooyada ka hadli karaysa adoo ogaadeen yu salama bij say ku dhici karaysaa wariya
waxaatay doqonnimada heerku ka gaaray caalanka ma taqaanaa hore mask hadda mask ba afka kugu xiran ilaahay baan idinku dheershay maskigii ma taqaanay geedahaada xashiishka marawaanada geedka ka baxa warfaayo wiilka afka ku xidhnaa ma inaan kuugeen baad moodaadu aan fakin ciyaal suuq niyo mask geedka mara waa ogaadeynta waa doqon ma garanayo xataa mask waa ku xidhnaa maskigii hore maartay geedka caleemaha uu ku yaalay geedka miya taqaanaa ogaadeenu no ma garanays doqontii ogaadeenahayd baad tahay doqonkii ogaadeenahaa dowla laga qaadiyo loo diidanoo iyo haduu degilaacid kuwii layidhi baatay wariya adiga oo sidaasa oo caqliga noocaas ka ah adiga oo sida u araban wariya adiga oo midgaan ah oo gabdhihiina iyo wiilasha midgihiis guursadeen oo hataan soo daadin karaya wallaahi lcadiim sanadkan rabadaanta rabadaanteedii midgaha iyo ogadeen baa maygsu qaadan jiray gabadh yaroo jarmalka joogtay stuutgart oo xamdi kalgaca la yidhaahdo xidigta kurtoonka dejinaya ku socda ku soco loo qalay la galay waa hagaag waxaad samaynaysaan taas orta taasaa weye waxaynu samaynaynaa wariya anugu xidigii wax kuma shaqaysto ogaadeen kale waxaa ku fikiraa xidig iyo xidig ogaadeen wasa aniga la yidhaahdaa dhalfadayda meeshaan facebook clubhas kasoo gaadhaba ogaadeen waa kiiliya wariya kii lalahaabaa tahay ee humbanida ogaadeen intaad soo hirgelinaysa kuwii lalahaabaa tahay macalaa hooyadaa ku yaalay adigoo ogaadeen oo baxdilan oo qashin qashin dhalay jabuuti haddii aad tagto xeryaha qaxootiga ogaadeenta warsanayo oo especially ree cabdillaah baad ugu tegaysaa kenya 2 million oo ogaadeena 3 million oo dawarsanayso ogaadeenaba sida mataqaana daanyeerka saa isu dhexfaray niyo waxaan niyo adigii niyo waxaan maxaa afka warniyo ceebaa tahay wallaahi billaahi tallaahi inaanan ay ku shegeynine anigu waxa weeyaan in goda oo mataqaanaa aan magaranaysaa isku magaranaysaa nijaas ahayn baa adiguna inaadeer haddii meeg lagu qaato inaadeer waxa weeyaan wallaahi billaahi tallaahi sheek midgaan iyo mataqaanaa qololkoodaan tagaa saa midgaha iyo jareerta iyo muxuu bahasha la yidhahda raxaweynta markaasa yidhi gabadh ogaadeen anagu oga dhashay war anagu ogaadeenu iyo ogaadeenkii anagu ismaho dhalaba anaga kuu sheegayay macalaa hooyadaa ku yaalay makhnuud yahow makhnuud ku dhalay qofkan dadka noocaasi weeyaan ee nasadimadka waa dadka noocaasa ee waryaa adeer gacaliyo oromay isguursanayaan mid oromadaa arkaysa ogaadeena abtii ah jareer baad arkaysa ogaadeen ba abtii ah shit the fucking shit macalaa hooyadii ku yaalay in layska kinjaro weeyaan nijaas nijaas dhashay oo waxaa tiin ma taqaanaa xaaraana wariyaha daaroodka nimanka ceebeeya cawrada daarood cawro daarood ba layda yidhaahdaa cawro daarood waa ogaadeen waa nimanka qaaqaawin ee masayda iyo idigu sumid baa tiin cabdile muxuu lahaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan bay ku sheeganay reewar faagan adigu aad sheeganayso cali yuusufkii ma dhibaanka ahaa iyo adigu soo imaadeer ma tiidin soo midgaan ma tiid maxaa lagugu sameyay wax walba taysiir me maxaa ku dhacay taysiir xaggee ku dambeysa ma muhiimtii baad imoodaysa meynaan waxoogee gurigaagana xataa anugu qolka jiifka waan anugu joogaa xataa waxbaan anugu ogahay waxba hindi baad imoodaysaa markaad meegila qaadanayso ma adaa aniga meegila qaadan karay ma doonayo meelaha qaarkood inaan gacanta ugaaleeyo oo waxaan ka baqayaa ma taqaanaa ceeb rabaaniya baan ka baqaya wallaahi billaahi niyo meegaa waxaan kaa codsanayaa inuu kaga socdo laa waaga waa beriga ogaadeen baa tahay wariya qofka waxaa tahay jeel ogaadeen isu samaystay ee raggiisa wariya intuu toojar gareeyo laa ilaaha ila allahu maxamed rasuul qofkiibaa hadlaya doqonkii dacayda dheeraaba hadlaya oo leh muxuu ahaa waxbaan samaynayaa walaale walaale maxaad ahay walaale sida wariyaahe haddii gob aad tahay baan kuuri gob haddaad tihiin wuxuu yihi waa gob haddaad tihiin geetankaad celin lahaydeen angeeliyaga iyo maatidiba gurigay joogeen gubartii shabeelley maxay marada kaa goysay kob aan goodir marin maalintan idin garaacayay guriga iyo xineeyaha muxuu xanan kuu gooyay khariifna intuu goobta idin keenay buu geeyadii rogay adeeradaaba intay yidhaahdaan ma taqaanaa aga aga awowga lagu waan dhaanteynaynaa baa adeer gacariye haddana qofalka jiri jireen war ma adiga oo ogaadeena baa wilal abiskuula intaad su dhigto oo jidwaaqa wallaahi baad uxajin karay warfaagaa adiga hadda noocaasa haddaan anigu ku qabto wallaahi waa kuu gaajiya oo billaahi waa kuu gaajiya oo weliba ma taqaana adigoo sa isoo taagan baan kuuri baan ma garanaysaa candhadaa weyn baan kugu dhegayaa yuneva inaad ila hadasho adiga oo ogaadeena oo bahdilan oo qolo waliba ku korsanayso anigu maxmaarkaan ka liitaa marka kaa dhaasanay
ma tikreega ku bahdilay ee ku galmooday ba kaliita wariyaha wuxuu yiraahda mujaahidiin oo nalifa hal tuulo mo qabsanin 35 years isaga intii xukumay hatta soo dhiganaya meegan meeg ka dambeeya qustayaal bay walahay kala soo digeen niman ogaadeen oo qustayaal watimeed aragtay oo le qaxootiiba soo barakacay markay isku leey waa ciidamadii ogaadeenka waa ciidamada muxuu aha onalista arwa kaasi maanta wariyaha magaalada jigjiga ee leedahay waan degaa see jigjiga ku iman karaysa warmiyahana anigu oranin calanka onalif logoma qaadan karayo miyaan oran hal gabadh baa qaadatay calanka onalif anoon raali ka ahayn waxaa lagu sameeyey wallaahi billaahi tallaahi inta laga qaaday baa dhabaxda la dhacay no anigu waxaan ma qoro hooyadood anigu ma dhalin ogaadeenka iyo hooyadood baana wasa anaa kuu sheegay nacalad rabaaya tibnu rabaaya dhalay magaalada jigjiga adeer sid waaqbaa iskale waa meeshii allaha garbiga ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegay guri maalinteed dilay colkay inuu go-aan sheegay geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaa sheegtay gacan iyo in geed laga hadlo iyo gobonimaa sheegtay nacalaa hooyada ku yaalay qaxootiga qaxooti ku dhalay ee bahdilan ee ogaadeenka cagaha dhaadheeri magaalada jigjiga martibaad ku tahay ajnabi baad ka tahay ina cagjar waa shaqaale maalinta aan idhaahdo ha la waso oo ha la kaxeeyo oo jee oo mataqaane meeshii cabdi ilaahay hala agdigana wuu tiriya ra ayaa isu wadaadu ogaadeen baa qatay ma adiga ayaa raganimo iyo xiniyo ku joogi karaya jigjiga miyaa inaan magaalada jigjiga baabuur calan ku sawiran yahay miyaadaan la soo gelin oo anigu aana ka jajabinin ilma adiraday miyaana anigu oranin nin ogaadeen calankay oona alays kuma qaadan karin jigjiga haddan saacadan haddaan caawa telefoon diro wallaahi oo billaahi oo tallaahi laba kun oo dhalinyaro u ciyaar suuqiina wiilka kicin karaya waa aniga jini only qof kale ma jiro bare oo oran karaya ka tallaabo qaada ogaadeenkan iyo awkilaalahan iyo waxaan qaxootigee bahdilan ee ma garanaysaa cagdeertan iyo waxaan iyagii hooyadoodba maarta meesha lagtaan ku kasada oo ka sifay waa wallaahi adigu marka ma adiga adigu wariya kan xiiran ee bahdilan ee kineenka cunaa anigu toban wiil oo maaratay jid waaqa intay soo kiciyeen ciidamo oy soo humbaaleeyeen miyaana iyagu ma garanaysaa ayna meel walba cagta gelinin marka arkaan ra-iis aaqay kula dhashay ood gubeynayso midka ka dhigtay ood beeraha ku qodanayso ood subdaamadoodii qaawisay ood ragoodiina sabada ka saaray hooyadaabaa ka degaysayshan iyo toban minit baa leahay muudgalnacala hooyada ku yaal saad u gibidhacleynaysay saad u gibidhacleynaysay inaad meeshan tanag maran baa tahay tanag maran adaa reerkiina ceeb usoo jiidaya walaale walaale meeshan way og yihiin soomaali dadka isku qallaaca ee sida awrta isku qallaaca magaalada jijiga ree cabdille reer isaaq waa makaahiil waa cawliyaxan waa bahgari waa lugbuur waa mataqaanaa cabdalle annagaa isku qallaacna walaale adiga waxba kuuma aragno maskiin maskiin dhalay oo naagihiisa gaari ku soo qaada oo markaanu magaalada hoteelada ugu qaalisan aanu fadhino gabdhihiisa noo keenaa tahay kuna badbaada candhadooda nacalatullaa caleyk nacalatullaa caleyk gabdhaha jidi waaq baad ku badbaadaa nacallaa baastarkii ku dhalay iyo ooyadaaba ku yaal dayuusi ow dayuus ku dhalay ee gawaafka ah ee naagaha naga geli jiray kintir kintir dhalay oo noo kala shaqeeya oo marna ree cabdulla gacan yaro u ahaa oo gabdhaha u keeni jiray gabdhaha nacallaa hooyadaa iyo aabbahaaba ku yaal waryaha laankuruusa la madhow oo muraayadahooda la arag wilashii qoroweynayaasha ahaa ee ree cabdulle ee waxa weeye ilaa somalilan saa isu daba dhigayay laankuruusalada war boqoradii baa soo galaya maarta boqorada ha la salaamo gabdhaha iyagu laandheere laandheere dhalay oo cillaanku uu sidaa ugu saaran yahay baad u afuufi jirtay nacallaa fataalkii ku dhalay iyo aabbahaaba ku yaalle lugahoodaa dhunka jirtay war ma gabar jidi waaq baad annaga balaayo nooga dhigaysaa jidi waaq iyo midgaha habeenkii baa laysu sheegaa xaafadaha aad degantihiin jijiga wallaahi oo billaahi hareeraha layska dhowraa ogaadeenka raggoodu markay gelayaan ee ka xaajo qaadanayaan si aan loo arag oon berita aanno iskugu caayin baa hareeraha layska dhowraa
وحافظ مدقانا أدوك قليا يا جلو واقفان تمنيوحو صومالي نايسة جلو واقبا إرسو أبتي إيام يدرك سياد برا كفان تمنيوحو لها وقادين با إرسو أبتي إيام لان ديرها كدسي لها نعلا با يهو يرابكو يالي تيوسيو تيوسكو دالي قوافكا ناقه نوكيني جري والقبري بايا عباد بساسكا قسو قاريس والعندو لو ركوب الفارس هو يلا يا بابا وس حرام يو حرام كنالي من ناق اوغادين باناق جد واقع رهر نغسان نعلا فتال كو كنالي يا بابا كو يالي فتال يو فتال كنالي يا يقان جد واقع يا كفان تما ترفت إليهن محايتاي حقاي مقع كو ياسان يا كو حرقور جد واقع وقوتي لغا إستورة أورماع تبوف كلام متاهينا ذر كل ياك تقيا، بنانك تكو عرتنا على فتالك كل ليا أبابك كيال، مقال هذا سفير هذا مرك إيمانا يان قشنك لقى كرا، قشنك يجير واق بنانك لقو صداريا، واسكروجين كلقو كرا فتال يو فتال كل لي، قشنك إن قبل سنين عقانت على رم هاي تاي، هل نو هل كن جوا أو إنا عصر على فتالك كر dalay ya baab ku yar ruuhani yahu reer koodani yahu asaga ceeb u soo jiiraya war ama lagu qaata dadka aan ku aqoon inaad xaq xagato kuwanu wa kuwa ku hoos noolayd weeye ee qoraha u salaaxayso qoraha taas aad u salaaxayso aad marna gabadh Itoobiyaan aad u keen jirtay marna gabadh jid waa qaar u keen jirtay Allah abaayo yalaaba ku yalle fatal iyo fatal ku dhalay وريا عبد الله إثيوبيا كوكو شرف بنا ويل ير وريا عبد الله أمر كستقال سنا حرنا بقى قبل ليس كورسري وعرور كدلي مالك كل سود داي بعد إلى لاستن إن عشر بسود داي الله ما أنتوا أروس يا الله ما أنتوا إنت شرق بستن بعد واحد ترادن وإن قبل ويل كريا عبد الله إن عشروا حتى إله كبقى سأل نوقفرتا عبد الله إثيوبيا وسود ليس ويل ير او ليو بوليس باك ما انا نيو حرقون كرنا على فتال كو دلي يا باب كو يا لا حرام يو حرام كو دلي ما انا حرقون كرا ما انت ويل القور وين يال او رير استاقا واي ما ادك الهي سنه كو غلي ما حد واخ نوقن لا دحاي ما قادك لو كو جري لا يا فيتو هره قادك انت هره ما حد لو كو دلي لا يا استاد وتالده ماركا تقتو ما حد لو كو غوين لا يا قادك انت هره maxaa hoteelada lagu googlay la yahay oo lagu dhiilay waay wiilasha jiraa adaana sheeganaya inaad leedahay bunaabeedka hortiisa gabdh jir waaqasa u taagan oo dhilooyina nacla fataal ku dhalay abaaba ku yalle oo waxba goynin kuwa Itoobiyaanka ka qiimo badan kaarira iskama dhaqaan nacla fataal ku dhalay abaaba ku yalle kaarira iskama dhaqaan na allah sharmootari ku dhacay ya abaaba ku yal ninka noocaas aba wuxuu rabaa inuu maalin walba uu gabadh laan dheero ogaadeen ah oo ragoodu u hiiliyay oo baaruudu ay taa uga dhacayso baaruudu wariyaha mid ba ka tagay miyaa bulis ina jigraa la dhahay ina jigre waa ka kugu roon ee wax bartay wey aeroportka garaad wiilwaal buu ka tagay ilaahay baan ku dhaartay jeelka jeel ogaadeen baa lagu wasay naagahan aad ka hadlaysaad ku galgalanayso aad ka raadinaysa dood kuma noqonayso taako celiisa qabaailada inaad naag soo qaadato ma ku noqonayso wallahi oo billahi oo tallaahi inaysan ku badbaadinayn dad adaa ugu liita walaale madax baanu anagu nahay naagaha waa nolo keenaa wallahi oo billahi naagaha waa nolo keenaa hoteelada meelaha VIP gaanu ka fariistanaa nacala sharmootari ku dhisay iyo hooyadaaba ku yaalle haddaanu jubooyinka joognana naagaha waa nolo keenaa ilka yar baa nolo keenaa ilka yar nacala fataalku ku dhalay abaaba ku yaalle fataal iyo fataal ku dhalay xaggan tigana waxa nolo keenaa naaga jir waaqa oo saliid saa loo soo mariyo dhala laga dhigay dhalo baan dhahnaa no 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 mitan waa habar baan dhahnaa waa habar nacala fataalku ku dhalay abaaba ku yaal naag jir waaqad wax nooga dhigaysaa
toomaalida jir waa ku faantami kartay ay tahay qotiyo qotigu dhalay oromar ayaa ku yaqaana habeen iyo maalin naag basa ugu galgalanaysa war qabri bayax baa basas lagaga soo qaaday ma naag ogaadeena ma dhibaan loo gurin karaa oo raggeedu joogo oo in catar uu joogo oo in ilay uu joogo baa loo gurin karaa qabri bayax oo jir waaq ay degaan baa taarto iyo ma dhibaan iyo ma taqaanaayo jir waaq naago hooli baasaa laiskugu daray war annagu laandheere dhalay baan nahay oo qutursaday oo bannaanka degay oo waxa weeye u hiiliya gabdhahayaga walaalle maalin walbaad cabanaysaa ood bannaan baxaysaa maalin walba ilaa haddaad bannaan baxaysaa aaway dulmitiid dulmitiidkii jir waaq xaggay ku dambeeyeen to kuwa addisababa futala dhigtay futala abiyo u dhigtay hooyadaa iyo aabahaba was fitaal iyo fitaal ku dhalay ma anoo midkaan dhalay oo laangaabo jir waaq ah baa wax laguu dhiibi karaa xil ma anaa xabad riday ma anaa jamxareeyey ma anaa u dhididay ikaadi ha iga dhammay rasaasta waa carre waxa weeyaan inaad qotigan qotigu dhalay aan xaarka iska dhaqin oran baan ka dhex keenay garaad kulmiya wallaahi billaahi ninka ugu horreeya ee garaad kulmiyo u bixiyey ina inay buu ahaa soomaali oo dhanna waa ogeyn anaa ku caano shubay balagtana ka tara isagoo qoti dhalay oo oromo ah tawiixiidkaan u qabtay tawiixiidka laa ilaaha ilallaahu maxamada rasuul qoti dhalay oo af hurala buu ahaa anaa ku caano shubay maantana wuxuu guriga u dhex fadhiyaa ina catar buu u dhex fadhiyaa fataal iyo fataal ku dhalay ilan adaa meel walba gacanta gelinayo waa lagula gelinayaa walaalle waa lagula gelinayaa cabdullaahi itoobiya caruur buusan noo dhalin e kaanaga ugu yar baa wasay kaanaga ugu yar ee ree cabdullaah wasay layn baanu ka galay layn ma calaa naagtiisii baanu layn ka galay bilaa kandham baanu ku wasnay bilaa kandham nacalaa fataal ku dhalay aabahaba ku yaallay dood baa meesha lala yimaadaa iyo taariikho halkanaad waxaad leedahay inasangub war inasangub laandheere dhalay oo qutursatay oo abwaan dhalay weeyo inaadar annaga goo heer siina niyahow waa gabar baarqab ah niyahow oo waxbaratay oo ogaadeenkeeda dhinaca kaga jirta nacallaa fataal ku dhalay aabahaba ku yaal waa adigii gabadha intaad soo doonatay war inyo raago ugaas unbu ku galgartaa war raago ugaas waxa weeyaan raago ugaas buu ka hadlayaa waxa weeyaan raago ugaas buu ka hadlayaa raago ugaas gabar baa u doonanayd buu u shaqo tegay gabar jir waaqay ahayd ahay su qaataane qab ha dhaco qiyaamana hadduma qoysna yurhanina walla faarax wiil waal qooq aan ku dilay qooq hadda qooq wiil ogaadeenoo qooqay oo guskustaa ugu taagan yaa dhalfada weyna ogaadeen qooqay nacallaabaha iyo hooyadaaba ku yaal walla qooqaan ku dilay faarax wiilwaal qoomamayn maayo sallayto male sallayto ninka sidaasaan anugu ahaa ee gabadhii ka yarayd intii lagu meheriyey labadii gabdhoodba gacanta qabsaray fardaha saartay laba naagood oo jir waaqa fardaha saartay tii horena intuu iska furay tanna intuu ku dilay faarax wiilwaal tiina gacanta qabsaday nacallaa fataalkii ku dhalay iyo aabaaba ku yaalle qof xishoon ayaad ahayn dee qof xishoonaya ayaad ahayn tii lagu daray ee ka yarayd ayada intuu iska furay
بوتيل لغو ميريا فارع والوال انتو كد لي ولي ما قعان تقبصري تاتا اللان ديرا لرها وحي معا كدن بي يمرك جيري واق او تشوي مياس شير لغا حلي جيرولا عداي ساتا جيل جيرا هيغا يريباديا هيغو جيل اوغو رابتاني جيرولا عداي ما جيري واق او واحد واقيلي واقيلي سال لو رابيني جيرولا عداي ما جيري واق او تشوي بات شير لغا حلي هل اللي ماريغا يري هل اللي ماريغا يري جيرولا عداي ما تشير واق او تشبي باشر لغا هلي نعلت الله عليك مياد ددن بلغو اركي اديقو او نول او ابورن حكيت كدن بيست دورتي ايا انا دي هوت فردو ايا انا دي لوب بطرو تاتا نو كدن بيست جير واق مركا نو عاك تسارن انقا كتبين نوالا انقا كتبين نوالا waayaan inaadar abdullahi ethiopia iyo qasinkan iyo qurunkan iyo kantirka kantirku dhalay in la daba wareegayso waxba anaga nooma gooyaan walaal ama gabayo dulbahanta aad soo qaado ama ujeedorka uqdad kula dhaca maxaan ogaadeen ku dhahaad oo dulbahanta u tag laan dheeraanahay anagu inaadar laan dheere waxaan nahay inaadar dadka la googoosta ma adigu dulbahanta la googoosad ma u gabayd dulbahanta ma ujeedor u gabayd maad meel isku heystaan Soomaali hadda hadii Muqdisho madaxweynaha jooga la dhaho jir waaq ma taqaanaa lama yaqaanade ee taqaano male jir waaq meel ay tagaan Soomaaliya ma jirto anagaadna hoos tagtaa aniga ayaa soo qaado beejegaaga anigaad gacantayda ku jirtaa aniga ayaad igu hoos noo tahay aniga ayaa ku quuriya aniga kaliya ku aqaana ay noo baari oo ku yaqaana kala male qof ku yaqaana oo kala male hadda saa u qabta marka 20 minuto garacaya suma haye ina halkaas kaga dhacday baan aad soo baxay kabax kadig halkay ka qaata marka war maayg lahayn iskaga deg baalka shay toban shay toban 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 baal qaadatay halka ku socota marka qaas oo kama hadlin dhageyso war aad baad ka hadashay aduma la qorayna akhri iyo idan wasi war wax lagu daray ma lahayn aad yar maya yar wax lagu daray ma lahayn toban toban lagu darniyo yar kuma darayo toban minuto oo gabdhaha ugaadi ma darayna aad rikaadida way waa maasiikaadida salaam qaangelinaya ugu qararaya yar ha arado tagayo yar ugu ma darayade warfaa ma maqasha okay ikaad warfaa weydi yar buu keegal labadii aad horto anisi yaa mu dadna labadii aad tiyo wasi okay warfaa ma maqasha sidaas 17 minute okay warfaa ikaad mood keegal 10 minute okay warfaa yow ma aniga ku dara martan aad iyo aad noogu dar 17 okay diyaar way ha arar weeda la wasi wa araraya qolkana furanaya aams weeda la wasi naagaad ka hadleysa bal horta umadaasna daawanaysay ikaadi umadaana daawanaysay profilkayga refresh dhaha ligas waayo wa aduu cal gasniga naaga horreekinaya wa naaga jid waa weeda la wasi alla ne wadi la ma dhinta wa aduu cal gasniga hooyada baan wasay alago may maqleysa may ma dhamaaday ma yar uu dhamaade laakiin toon ugu darbay dheer deedi ma xambaaraya adiga lagu daray maya maya labaad ma leena leena keenaya may kale yaalo marka hoos leeyo ma asad ma aduu may kale yaalo halkeedii way uu hadaba hadaa saa u hadashaan wa salaam aleekum wa maasintiin halkiina ka sii xambaaraha mayk ba aad falanqayn ba la gelinaya dadkaaga soo qaado cidda la cidda jacaysha laba qof baa ka dhax joogta meshe aad iyo soo qaado haday saas tahay ilaa 15 ilaa 20 minute oo may kala ma u fadhida waa daa u fadhida waa lagu qaadinayaa may kala kana abtu u dhamaaday abtu dadkaaga yaa ku soo qaada iga daa calaal kaniga iyo gabdhihii ogaaday waa yaa ku soo qaada waa yadaa la wasi hooyadaa baa la keenayaa baan hooyadaa ma igayga baa aan falan qayma gelinaya marka way dadkan soo qaadanaya adaa ma igayga baa soo qaada dadkaaga isu falan qaada halka aad anigu balan baa kugu qaadanayaa baa kugu cawraa balan way waa ma santay waa ma santay oral baynu sufranayna halkaasan aruguna garaysaa ka waan dheereeyay idigu isu falqaya ana ogaadeen wasay waxa weeyaan anigu meeg baan ka hadlay anigu gabdhama ee armay goodi ka dhamaaday takaalay warshan iyo toban baad hablaa ogaadeen ku socotay weeyaan la wasi wariya laba wallahi baan ku socon baan qulo wariya dhageys anigu taariikh baan ka hadlay 20 minuto oo gabdhaha oo jid waqso kama hadlin waraadu maxaa ka hadash maxaa ka hadashay toban ka taqaway
waad maasantahay isu shan iyo toban kaaga maxaa ka hadashay inaadeer meega isi meega inoo meega inasi hadaba haddaynu isbaarbaaraynahay anugu waan aqaanaa marka sidaa loo hadlo obega cawska cuna maartay markuu soo galo meega waan aqaanaa meesha lala gale meega waad siinasa waraabti aduu shan iyo toban daqiiqood ku socota dumarka ilaala wasi adoo abla ugada madaa amaanay abdi falanqa okay mayg ma u fadhidaa shan iyo toban daqiiqo ayaa dad baa soo qaadanaya lix qof kadibna may kana ku qabanaya diyaar u tahay warqara furo hadda car hadda car or soo furo ugaaskii cabdilaah orad baan ku wuri dhil